wasaaradda arrimaha dibadda ayaana kormeerta heshiisyada caalamiga ah laanta fulintuna heshiiska ay loo gasho binding buu nagu yahay laakiin dalkaasi inuu isagu fuliyo habraaci yacni in instrumentkii heshiiska lagu galaayay inuu fuliyo waajibka isagu saaran yahay laakiinse annagu heshiiskaas waa ku jirnaa ilaa aasaaskii waan ku jirnay 2014 xataa waa ka horeeyey oo ka hor baa la aasaasay oo lagu aasaasay memorandum of understanding marka shaqadaasi shaqo aan anagu hayno weeye qodobka 9-aad ee dastuurka faqradiisa ayaa qeexaysa qaabka aan heshiisyada caalamiga u galno madaxweynaha saxiixa marka golaha shacabku soo inaan fushanno iyo inaan ka daahno iyo inay 5 sano lagu qaadato iyo inay ka badan lagu qaadato waa wax anaga noo yaala laakiinse 2014-kii baan saxiixnay shaqadaasina saasay ku bilaabatay qayb baana ka nahay haddaba annaga haddaan baarlamaan nahay ama golihii shacabka nahay heshiisyadaas inaan ka fiirino danta qaranka inay ku jirto wax shareecada islaamka hor istaagaya inaysan yacni lidi ku ah inaysan ku jirin arrimahaas inaan ka fiirino oo aan meel marino unbaa taalla haddii uu dalka khatar ku yahay diidmo waa soo gelaysaa meesha laakiinse horta waajibkeenna ah inaanu xeerarka naloo soo gudbiyo aanu toosino aan sixinno iyo inaanu heshiisyada nalaga soo dalbado ratificationkooda inaan ratify garayno yaan lana siyaasadaynin yaana lagu ciyaarin waa arrin muhiim ah ammaano naloo dhiibtay weeye oo aanu kitaab gacanta gelinay 4 sanaan meesha joogno inaanan caqabad ku noqonin dowladnimada soomaaliyeed inaanu kaabno ma ogiye arrinkaas xildhibaanada waa xasuusinayaa isku tuurkeenna hoose iyo siyaasadaheenna hoose meel hataalla laakiinse waajibkii intii yarayd ee naloo soo dhiibtay ee ahayd inaan shuruucdaas ansixinno dalka inaan madax u dooranno inaan xukuumad u ansixinno inaan wixii ka khaldan waxaas inaan ka toosino walaalayaalo yaan taas lagu ciyaaray sababta oo ah intaas weeye waxa aanu mandatekana u haysanno bunada yarna aanu ku qaadanno marka ayada haddii aan ku ciyaarno hadda cid kale iyo saddex saac subaxnimo loo imaan waayey iyo guddoomiyuhu muxuu qof hadalka saas ugu sii daayey iyo waxaas waa wax oo procedural oo annaga dhexdeenna laakiin aasaaska ciddii xukuumadda ku kacsan ciddii wasaaradda gaashaandhiga ku kacsan xataa heshiiskaana hor istaagta xukuuma laha heshiiskaana heshiis qaran weeye dalkana waxa waaye uu dan u yahay inaan hadduuna soo gaaray aanu meel marso waa waajib waxa weeye intaasaan ka sheegayaa af soomaali buu ku qoran yahay waa wada fahmaynaa in instrumentkii rasmiga ahaayo af ingiriis ku qoran oo saxiixanna waa uu yaallaa hal su-aaloo wasiirku iloobay inuu ka jawaabo waxaan u malaynayaa war waa ku jirnaa heshiiskee qofkii noo saxiixay buu noo sheega meesha waxaan ku aragnay saxiix keliya wasiirkii waagaa joogay aba ma sheegta ra-iisul wasaare cabdiweli sheekh soomaa warkaasi waa dhan yahay saddex akhrin baa noogu qoran heshiisyada caalamiga ah necessary ma aha yacni in marka xeerusaadka dib loo fiirinayo in layska fiiriyo waa u baahan tahay laakiinse marka hore warbixinta oo guddiga ka timaada soo jeedinta guddiga ka timaada ayaa loo codayn karaa kabacdina qaraarka uu guddoomiyuhu uu gudbinayo uu madaxweynaha u gudbinayo ayaa loo codayn karayaa laakiinse procedurkiisu waa cad yahay guddiga arrimaha dibadda hawshaas nooga soo shaqayn doona oo kaashanaya guddiga difaaca wixii uu uga baahdo laakiinse heshiis aan galnay oo lagu soo shaqeeyey walaalayaalo ha layska fududeeyo aan ku talin lahaa anigu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan bashiir cabdi america